ramadaan mubaarak daawadayaasha qiimaha badan maalin wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska fadlan haddii aad tahay daawada saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan ciwaanada BBC da page-keeda gaarka lagu soo daabacayo qodobka koowaad markii aan fiirinay ciwaanada waxa qaadanaya ku basameeyaha Belgiumka Kevin De Bruyne oo 28 jir ayaa ka dhawaajinay macquulta kooxda Man City inuu isaga tago haddii dabcan ganaaxa la dul dhigay 2 sano tartamo Yurub aysan ciyaari doonin UEFA ku adkaysatay inaan dabcan laga dulqaadi doonin waxaan ognahay Man City maxkamadda dhexdhexaadkiina u gudbiyeen racfaan ku aadan qaabkii looga dulqaadi lahaa ganaaxa 2 sano la dul dhigay haddii taasi ay suuragali waayso Kevin De Bruyne wuxuu ku fikiraa kooxda Man City inuu isaga tago sida Manchester Evening News ay soo daabacday dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Roma Serie A ciyaartu waxay markaan rabtaa gacanta inay ku dhigto Alexis Sanchez oo 30 jira waxay rabaan amaah inay ku qaataan ciyaaryahankan Julian kooxda kubadda cagta Inter Milan ayuu amaah kula joogaa laakiin wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxda Manchester United Roma waxay rabtaa xagaagan gacanta inay ku dhigto ninka lagu magacaabo Sanchez sida Sky Sport Italia iyo shabakada goal.com ay soo daabaceen sidoo kale sheekooyinka Roma qayb waxaa ka kooxda Roma waxay doonaysaa hal sano kale amaah in lagu sii joogo ciyaaryahanka lagu magacaabo Chris Smalling oo 30 jir ah 12 bilood ugu dambeeyay Smalling si wanaagsan ayuu kooxda Roma ula qabsaday haatan Roma ma awoodo kaash ku filan kooxda Manchester United inay siiyaan sidaa darteed waxay wataan qorshe ku aadan hal sano kale amaah inay ku sii haystaan sida macalin kooxda Roma laga soo xigtay ee lagu magacaabo Paulo Fonseca ESPN ayaa soo daabacday dhinaca kale ciyaaryahanka Brazilianka kooxda FC Bayern Munich oo ciyaara Philippe Coutinho 27 jir waxaa la sheegay marka inay doonayso kooxda Newcastle United waa haddii dabcan Mauricio Pochettino macalin looga dhigo sida shabakada Mirror ee soo daabacday waxayna ka dhigan tahay Coutinho in lagu dhisi doono kooxda Newcastle United dhinaca kale kooxda Lille waxay shaaca ka qaadan naadi aysan sheegay magaca Yurub ka ciyaartay u soo bandhigtay 25 milyan oo pound oo dalab ah ama 85 milyan oo euro dalabkan wuxuu ku aadan yahay ciyaaryahanka Nigerianka weerarka ciyaar lagu magacaabo Victor Osimhen 22 jirkan hore waxa uu doonaysa kooxda Liverpool sida shabakada Telefoot ay soo daabacday sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxa qayb ka ciyaaryahanka Leicester iyo xulka Nigeria qadka dhex kaga ciyaar Wilfred Ndidi oo 23 jir markan waxa doonaysa kooxda Paris Saint-Germain sida ESPN ay soo daabacday dhinaca kale kooxaha Newcastle United West Ham United waxay ka mid yihiin qaar ka mid ah naadiyada Premier League oo dalab rasmi u gudbiyeen kooxda Real Madrid waxayna ka doonayaan weeraryahanka Serbianka ee lagu magacaabo Luka Jovic oo 22 jir sida shabakada 90 minute ee soo daabacday sidoo kale sheekooyinka jira waxa ka mid ah kooxda Leicester waxay dalab u gudbiyeen dhigooda Arsenal waxayna ka doonayaan ciyaaryahanka garabka bidix ee Scottishka Kieran Tierney oo 22 jir waa haddii kooxda Leicester uu ka tago daafacooda garabka bidix Ben Chilwell oo 23 jir kaasi oo Chelsea qalqaalo xooggan ugu jirto Express ayaa soo daabacday sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxa ka mid ah kooxda Manchester United ciyaaryahanka Ingiriiska ku ciyaara Jess Lingard oo 27 jir qadka dhexe ka ciyaar waxaa la sheegay afar naadi oo kala duwan oo gudaha Premier League ka ciyaaraan inay dabagal xooggan ku hayaan kooxahaasna waxay kala Newcastle United Everton West Ham United Leicester dhamaantood waxay rabaan Lingard gacanta inay ku dhigaan haddii wiilka Manchester United isku fahmi waayo contract cusub inuu saxiixo sida 90 minute ee soo daabacday sidoo kale sheekooyinka jira waxaa ka mid ah kooxda Southampton waxay kalsooni ku qabtaa gacanta inay ku dhigi karto ciyaaryahanka Faransiiska daafaca ka dheelay kooxda Reims ee lagu magacaabo Axel Disasi oo 22 jir sida Daily Mail ee soo daabacday sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay gacanta inay ku soo dhigto Edinson Cavani oo ay si bilaash ku soo qaataan sidoo kale waxay ka mid dhigi doonaan ciyaartooyda Premier League ugu mushaarka badan United maamulkooda xagaaga mar rabaan lacag adag suuq inay galiyaan sidaa darteed Cavani waxay ku heli doonaan si lacag la'aan maadaama contractiga Paris uu kula jiro uu ku egay 30 bisha June kadibna waxay siin doonaan ciyaaryahanka mushaar waali ah sidaa darteed wuxuu noqon doonaa xidigan tayada wanaagsan mid United ay ka faa'iideysan doonaan kastoo kooxda Atletico Madrid xidigan dabagal ku hayso sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea waxaa la sheegay qarkiina u saarantay soo qaadashada ciyaaryahanka Derby County qadka dhex kaga ciyaar lagu magacaabo Max Speed waxay kooxda Chelsea u gudbeen naadiga Derby County dalab gaaray 4.8 milyan oo pound Chelsea kaliya waxaa ka dhiman 200,000 oo pound lacagta inay ku daraan ama dabcan 5 milyan oo pound kooxda Derby County ku wareejiyaan waa lacagta kooxda Derby County ee dalbanayso kan waxaa taageero weyn u tababar Frank Lampard oo waqti fiican ku soo wada qaateen kooxda Derby County waxay ka dhigan tahay marka Max Speed xil ciyaareedka dambe wuxuu shaqadiisa ciyaareed ka sii wadan doonaa garoonka Stamford Bridge sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay diyaar u tahay dalab 70 milyan oo pound dhigeeda Manchester United u gudbisadii ay kaga heli Paul Pogba qorshahan waxaa gadaal ka riixay macna Zinedine Zidane inkastoo dabcan tababara Ole Gunnar Solskjaer uu diyaar u yahay go'aankiisa inuu bedelo sidoo kale wuxuu macalinka Norwegianka diyaar u yahay Pogba inuu dabcan kala dhacsiyo contract cusub inuu saxiixo mustaqbalkana dabcan uu rabo inuu kooxda Manchester United qadkeeda dhex ku dhiso Paul Pogba iyo Bruno Fernandes laakiin waxaa la sheegay Paul Pogba go'aankiisa inuu xagaagan kooxda United inuu isaga tago walow la sheegay marka kooxda xiiseen uu qaba ka ciyaarista Italian Serie A gaar ahaan kooxda Juventus haddana waxaa la sheegay dalabka Real Madrid soo bandhigaysa ka diyaarka 70 milyan oo pound ma jirto koox bixin doonto waana halka arrin u sahli doonto kooxda caasimada Spain ka dhisan ciyaaryahankan Faransiiska gacanta inay ku dhigaan sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin gudaha Ingiriiska jira ciwaanada kulul sameynaya waxaa ka mid ah Mesut Ozil oo dabcan haatan la xaqiijiyay inuu 80,000
oo lacagta ganiga sterlinka ku wareejiyay hay-adda bisha cas ee turkishka hoostagta ama turkiga ah si dabcan loo caawiyo muslimiinta sooman wuxuuna ozil ugu talagalay 16,000 oo qofood muslimiin ah bishan barakeysan ramadaanka dabcan in afarkooda la bixiyo. ozilna wuxuu qaaday tilaabadan wanaagsan xilli dabcan kooxda arsenal culays ay ku hayso oo ay leedahay dabcan 12.5% mushaaraadka ka tag wuxuuna toddobaad kasta kooxda gunners ka qaataa 350,000 oo pound. ciyaaryahankan jarmalka wuxuu kasbaday qulubta dad badan oo turkish iyo dhammaan muslimiinta caalamka ku nool. waxaa la sheegay hay-adda bisha cas ee turkishka dabcan dadka muslimiinta ay quudin doonto waxaa qaybka ee muslimiin badan oo turki ku nool oo danyar kuwa syria ku nool kuwa soomaaliya ku nool iyo sidoo kaleeta muslimiin badan oo daafac caalam ku kala nool. ozilna wuxuu bixiyay 80,000 oo pound oo dabcan dad muslimiin oo lagu talagalay 16,000 oo qofood in lagu quudiyo bishan ramadaanka inta lagu guda jiro oo afarkooda lagu bixin doono. sidaa darteed jaraa'idada ingiriiska waxay leeyihiin ozil waa nin sadaqa badan si kastoo kooxda arsenal culays ugu hayso ciyaaryahankan waxaa ka go-a mar walbaba inuu sadaqa baxsado. daawadayaasha qiimaha badan bal markaana tagna gudaha Spain waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha badan jiro. shabakada caanka ee marka waxay coverkooda siiyeen si rasmi in la liiga Spain uu bilaaban doono kadib markii 20 kooxood Spain ee saxiixeen dabcan nidaamka ama shuruucda lagu kala hagi doono kooxaha. xaaladda adag ee gudaha Spain ka jirta dowladda Spain waxay u fasaxday shacabkeeda banaanka inay soo aadi karaan oo ay dabcan almiinta sameyn karaan ama ay ordi karaan. sidoo kale waxay ka dhigan tahay kooxaha Spain in la fasaxay tababarka inay sameyn doonaan. arrinkaas awgeed toddobaadkan gudihiisa ay inta badan kooxaha Spain tababarka bilaabi doonaan. shabakada markana waxay leedahay kooxda Real Madrid 11 bisha May ay tababarka bilaabi doontaa. rajada ugu wanaagsan la qabana waxay tahay dabcan ilaa 18 bisha May koox walbo la liiga Spain ciyaar tababarka inay bilowdo si dabcan toddobaadka ugu horeeya bisha June horyaalka loo bilaabo. waxayna dabcan diyaar u yihiin kooxaha la liiga Spain inay u hoggaansamaan shuruucda UEFA dhawaan waxay soo saareen qodob rasmi ah oo ay dabcan kaga rabaan horyaal kasta inay soo gudbiyaan waqtiga rasmiga la anba qaadi doono xilli ciyaareedkan qabyada ah iyo waqtiga la soo ileen doono. UEFA waxay qabatay deadline ah ama kama dambeys 25 bisha May horyaal kasta inay u soo gudbiyaan waqtiga horyaalka dib u bilaabayaan iyo xilliga ay dhameystiri doonaan si dabcan xilli ciyaareedka dambe 2020-2021 qorshe gaar ah UEFA ugu dejiso. saddex la liiga Spain waxay diyaar u yihiin 25 bisha May intaan la gaarin tababarka inay bilaabaan kadibna ay qorshahooda dhameystiran u gudbiyaan UEFA waxaana garab taagan dowladda Spain ayaa garab taagan. daawadayaasha qiimaha badan bal markaan sii wadna sheekooyin kale gudaha Spain ka jira haddii aan sii fiirin waxaa qayb ka ah ama dabcan ciwaanada qaadanaya Lautaro Martinez oo iska diiday kooxda Inter Milan contract cusub inuu u saxiixo. sida Mundo Deportivo ay soo daabacaysa maamulka Inter Milan waxay sameeyeen isku daygii ugu dambeeyay ku aadan sidii Argentineskan ay ku ceshan lahaayeen laakiin ciyaaryahankan wuxuu u sheegay inuusan contract cusub u saxiixin diyaarna u yahay isaga tagay garoonka San Siro. sidaa darteed waxaa dhima kooxda Barcelona ay bixiyaan 111 milyan oo euro oo qandaraaska ciyaaryahankan lagu jebin karo ama inay la imaadaan hanaan ay kooxda Inter Milan xidigan kaga soo qaadan karaan oo dabcan ciyaartooy kala duwan la isku dhaafsan karo. sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la sheegay liiskan ay ku darsadeen qaabka ay ku helaan Jadon Sancho waa haddii xagaagan ay ku guuldareystaan Neymar si shabakada Sport ogaatay maadaama Neymar keenistiisa lacaga badan ay kaga baxayso waxaa macquul dabcan inay ka sahlanaato qaabka lagu keenaa Jadon Sancho oo Borussia Dortmund ku doonaysa 100 milyan oo pound. sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah liiga Portugiiska Luis Figo hore ugu soo ciyaaray kooxaha Barcelona Real Madrid Inter Milan Sporting Lisbon wuxuu ka dhawaajiyay ama banaanka uu soo dhigay sababtii uu kaga tagay kooxda Barcelona. Luis Figo waxaa la ogaa bilowgii qarnigan dabcan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid oo lacaga rikoor ku qaateen markaasna wuxuu qalbiga ka jabiyay 10,000 oo taageerayaal Barcelona ah ilaa iminkana way necab yihiin waxayna Portugiiskan ku tilmaameen nin qiyaamo oo lacag ka doortay laakiin Luis Figo wuxuu leeyahay waxaan Barcelona kaga tagay sumcad iyo aqoonsi ayaan ka waayay wuxuuna ka dhawaajiyay maamulka Barcelona mar walba ay danay jireen ciyaartooyda Isbaanishka ah iyo kuwa Brazilianka. sidaa darteed waxaa loo fahmay warka Luis Figo inuu ka cararay kooxda Barcelona sababtoo kaga cararnay ee tahay hogaamintii Rivaldo iyo Luis Enrique ka saameyn badnaayeen. sidoo kale dabcan maamulka Barcelona garab taagan marka wuxuu leeyahay Luis Figo meel laga jecel yahay tagay waliba wuxuu leeyahay Ballon d'Or waligii ma qaadan lahayn haddii aan kooxda Barcelona sii joogi lahay waana sax markii loo fiiriyay kooxda Real Madrid waxaa u suura gashay markuu tagay Luis Figo in dabcan uu ku guuleystay Ballon d'Or xidig weyn uu noqday wacdare lixaadna u dhigay. si wadna sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ah shabakada caanka ah waxay soo daabacday 8 ciyaaryahan maamulka kooxda Real Madrid ay saareen qalinka guduudan kooxdan laga diri doono xilli ciyaareedka nagu soo foolidaas waxaa kamid ah James Rodriguez Gareth Bale Lucas Vazquez Mariano Luka Modric Marcelo Nacho iyo kuwa kale ayaa la diri doonaa. sidaa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid maamulkooda macna Zidane waxay isku raaceen 8 ciyaaryahan inaysan u baahneen. sidoo kale isla wararka kooxda Barcelona waxaa qayb ka ah in kooxdan ku dhawaad 8 ciyaaryahan oo flop ah inay iska diri doonto xagaaga nagu soo fool leh xilli ciyaareedka dambe waxay u badan tahay 8 ciyaaryahan intooda badan in laga taqalusi doono waxaana la yaab noqotay dabcan Antoine Griezmann qayb inuu ka noqdo ciyaartooyda la diri doono ayadoo xidigan la ogyahay kooxda Barcelona ugu fadhiyo lacaga gaara ilaa 120 milyan oo euro. sidoo kale liiska ciyaartooyda Barcelona ee diraysa waxaa qayb ka ah Luis Suarez oo dabcan gabalkiisa sii dhacay maadaama 3 jir uu yahay waxay kale kooxdan ku fikiraysaa Ousmane Dembele in iska dirto. liiskan sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan sida Arturo Vidal iyo Ivan Rakitic. sidoo kale waxaa ku jiraan 3 daafac oo kooxda Barcelona aysan u baahnayn waxayna kala yihiin Samuel Umtiti Nelson Semedo iyo Sergio Roberto. aragtidiina ka dhiibta 8 ciyaaryahan ma
u qalmaan kooxda Barcelona gabi ahaantood inay ka takhalusto bal markaan tagno gudaha Talyaaniga waxaan eegi doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiro kooxda Sassuolo waxay si rasmi shaaca kaga qaadatay tababarka inay bilaabi doonto Isniinta waxayna ka dhigantahay Sassuolo inay noqon doonaa kooxdii ugu horeysay Talyan Serie A oo dabcan markii laga baxay xaaladda bandowga lagana soo kabanayo coronavirus-ka si rasmi shaaca kaga qaadatay tababarka inay bilaabi doonto waxaa la wada sugaa 24 saac nagu soo fool leh naadiga Sassuolo si rasmi tababarka inay u bilowdo sidoo kale kooxda kubadda cagta Bologna oo isla gobolka Emilia kala dhisan kooxda Sassuolo waxay shaaca ka qaaday maalin Talaadada tababarka inay bilaabi doonto warkaasna si rasmi waxaa laga soo xigtay tababara Sinisa Mihajlovic sidoo kale kooxaha Parma Isbal oo isla gobolka Emilia ka dhisan ayagana waxay shaaca ka qaadeen in toddobaadkan gudihiisa tababarka ay bilaabi doonaan sheekada halkaas markii ay marayso kooxda Roma oo ka dhisan gobolka Lazio ayadana waxay shaaca ka qaaday tababarka si rasmi u bilaabi doonto toddobaadkan gudihiisa 6da bisha May ama dabcan waxay ka dhigan 3 maalmood kadib ayaa gobolka Lazio laga qaadi doonaa xanibaada waxayna ka dhigan tahay Roma inay tababarka si rasmi u bilaabi doonto sidoo kale kooxda Lazio waxaa la rajaynayaa tababarka inay bilaabi doonto laakiin weli daawadayaasha qiimaha badan gobolka dhibaatada ka soo bilaabatay Lombardia ilaa iminka lama sheegin xilliga tababarka ay bilaabi doonaan kooxahooda oo ay dabcan kooxahaas ay ka mid yihiin labada kooxood Milan ka dhisan Inter Milan iyo AC Milan Atlanta iyo naadiyo kale marka waxaa la sugi doonaa gobolkii dhibaatada ay ka soo bilaabatay Lombardia ee coronavirus-ka dhibaatada badan u geystay kooxihiisa xilliga ay tababarka bilaabi doonaan sidoo kale wasiirka ciyaaraha Talyaaniga Spadafora wuxuu garab istaagay soo laabashada kooxaha Talyaaniga tababarka ay bilaabi doonaan wuxuuna mas'uulkan kalsooni ku qabaa in dabcan 18 bisha May tababar dhameystiran la bilaabi doono sidoo kale toddobaadka ugu horeyn horyaalka la anbaqayo doono waxay ka dhigantahay kooxaha Talyaaniga oo isku tashteen waxaana ka go'an xilli ciyaareedkan dhameystiran sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah haddii aan sii fiirino kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay ku fikiraysaa gacanta inay kusoo dhigtay Paul Pogba oo ay dabcan dhigeeda Juventus ku garaacay saxiixa Faransiiska weliba Inter Milan waxay kalsooni ku qabaan ciyaartooyda iska fasixi doona lacagaha ay ka heli doona Pogba inay kusoo qaadan karaan ciyaartooydaas waxaa kamid ah Mauro Icardi Evan Perisic oo amaah kaga maqan iyo sidoo kale Lautaro Martinez oo lacag buuran laga siin doona Barcelona sidaa darteed maamulka Inter Milan waxay rabaan kooxdan awoodooda hoos inaysan u dhicin Paul Pogba ayaa la keeni doonaa si lamida Timo Werner qorshe ay ugu jiraa kooxda in la keeno dhinaca kale ciyaaryahan kooxda AC Milan ka dhex muuqda Theo Hernandez wuxuu ka dhawaajiyay inuu diyaar u yahay caawinta kooxda Milan wuxuu leeyahay Italian Serie A waa la qabsaday mana ka tagi doono kooxda Milan ayuu ka dhawaajiyay Theo Hernandez xilli ciyaaryahankan la xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka haddii aan sii firin ama wararka jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Miralem Pjanic wuxuu maamulka Juventus wajistay in loo cadeeyo mustaqbalkiisa ciyaar kadib markii uu dhibsaday maalin walba magaciisa in lagu soo qoraa jaraa'idada oo dabcan la leeyahay ciyaaryahankan wuxuu ku biiri doonaa kooxda Barcelona marka Pjanic wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay mustaqbalkayga iyo doorka aan ku lahaan doono Turin in la cadeeyo xagaagan haddii kooxda la iga diraayo iyo haddii aan sii joogi doono daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana fadlan fikirka ay ka dhibo qodobadii aan soo qaadanay haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh